waxaan idin haynaa gabarta kasiilaha dab aan ma ahan arrin lala yaabo in dunida inteeda kale, laakiin dalka Soomaaliya oo ay qaramada midoobay ku tilmaamtay inuu ka mid yahay dalalka ugu halista badan dumarka waa arrin la yaab leh. Caasha Maxamed waxa ay tagsi ka wada magaalada Muqdisho, shaqadeeda geesinimada leh waxa ay qayb ka qaadan kartaa fahamka iyo isbeddelka bulshada. Maxamed Xaraare ayaa eegaya. Waa 19 jir, waa hooyo kale caruur korsata. Si ay nolol maalmeedka u hesho waxa ay ku shaqaysataa taksi. Ma ahayn go'aan fudud in mihnadda ay uga dhex shaqayso bulshada adag iyo dal ka mid ah dalalka ugu halista badan adduunka. Intaa yaraa waa jeclaa inaan gaari mar un kaxeeyo, laakiin shaqo ahaana ku shaqayn doono taas fikirkaas miga dhadhacsaneen. Laakiin shirkadan rakaab markay kusoo biirtay oo maxaaoo dhanka sacaqabado kasta ka imaana aan jakima oo safety ay tahay oo aan nafsi ahaanteeda ku halayn karo, taas waa ay igutka liftay maadaama gabdho badan aysan ku jirin ay tahay fursad shaqo oo yacni aan ka shaqayn karo markaas caqabo karo maadaama anoo dumar ah safetygeygan la ilaalinayo. Taas waa ay igutka liftay. Muddo sannad ah gabadhan dhallinyarada ahi magaalada Muqdisho ayay hadba gees ku dhex maraysay tagsigeeda cad. Jacaylka ay u qabtay wadista gawaarida ka sokow dan ayaa ka liftay. Waxaa xoogsigeeda ku nool laba caruura oo ay dhashay iyo hooyadeed. Shaqada wadista tagaasida waxa ay inta badan Muqdisho u xiran tahay ragga. Waa shaqo sidoo kale u nugul qaraxyada ka dhaca wadooyinka iyo isgoysyada magaalada. Xisaabiyaha guud ee shirkadda Rikaab ayaa sheegaysa in shaqaalahooda gaaraya ilaa 2000 ay 3 kaliya dumar yihiin. Sida ay sheegtay, waa tallaabo wanaagsan. Tagaasida hablaha dhankeeda in eriyada aysan ku yaraadaan waxaanoqonaysan waxay securityga xoogaa in looga gambin jira, laakiin Rikaab markay imaatay almost hablihii way ku najaxeenoo way isticmaalaan adeegii. Caasha maalintii waxa ay shaqaysataa ilaa $40 oo ay reerkeeda ku maarayso, macaamiishuna ammaan ayay dareemayaan. Adeeggan oo dhowrka bilada isticmaalayay waa adeegga Rikaab. Inkastoo ragga ay ku badan yihiin, waxaa aad u jeclaa lahay dumarka. Marka dumarka waa seef waaye, waqtigoodana aaday kugu imaanaa dadalbatid. Horumarinta xuquuqda dumarka kama mid ah arrimaha safka hore ku jira siyaasadda dowladda Soomaaliya. Xogtii ugu dambeysay ee soo baxday 2012-kiina waxa ay muujinaysaa in dalku uu ku jiro 4 dal ee ugu hooseysa dunida dhanka adeegga iyo xil u sinaanta ragga iyo dumarka. Caasho waa wada tagsi, laakiin waxa ay qayb ka qaadanaysaa isbeddelka guud ee bulshada iyo fahamka ku aadan kaalinta haweenka Soomaaliyeed. Maxamed Xaraare, BBC. Ugu dambeyntiina caawa waxaan idiin haynaa.